kulankan oo ahaa mid guddida qandaraasyada qaranka Soomaaliland ay ku shaacinayeen shirkadda ku guuleysatay kaydka raashinka qaranka ee hay'adda kahortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Waxaana munaasabadani goobjoogayaalka ahaa maamulka iyo mas-uuliyiinta guddida qandaraasyada qaranka Soomaaliland iyo shirkadihii kala duwanaa ee ugu tartamayay mashruucan. Nuux Maxamed Xuseen, guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Soomaaliland, ayaa ku dhawaaqay shirkadda ku guuleysatay hay'adda kahortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Saaka waxaynu sheegaynaa go-aankii kama dambaysta ahayd shirkadii ku guuleysatay raashinka loo doonayo hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Afar shirkadood baa ku soo tartamay, laba shirkadood way habsaameen. Labada shirkadood ee shorti liska soo galay waa Amal Multiservice, Caalami General Trading waxaa ku guuleystay raashinka diyaargarowga iyo aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Waxaa ku guuleystay Amal Murti Service. Waxaanu kula dardaarmaynaa Amal in ay ku keento muddada ay soo qoratay 8:40 saacadood ah. Waxaanu kula dardaarmaynaa raashinka tayala inaad keento waqti ku habboon inaad noo keeni doonto insha Allahu Tacaala. Sababta ay ku heshay Amal waa qiimo jabnaan, ay ka qiimo jabnaatay caalami. Waxa kale oo ay kaga heshay waqtiga oo 8:40 saacadood ay Amal Telewon ku keenayna. Oo mid ka mid ah shirkadihii laga helay qandaraaskani ayaa ka markhaati kacay in hab cadaaladeed looga helay. Waxaanu yidhi anigoo ka socda caalami general trading, magacayguna yahay Axmed Cabdi Axmed, guddida hawsha ay qabatay ku mahadsan tahay. Kulay labada dambidu ma guuleysan lahaa in laga guuleystay inaan guuleysano labadaba aan u nibadno. Cismaan Caydiid Caabi oo ka socday shirkadda Amal oo ah shirkadda ku guuleysatay qandaraaska kaydka raashinka qaranka ee hay'adda kahortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Soomaaliland ayaa aad ugu mahadnaqay maamulka iyo mas-uuliyiinta guddida qandaraasyada qaranka Soomaaliland, isagoo sheegay in hab cadaalad ku salaysan ay u shaaciyaan qandaraasyada qaranka isla markaana ay u kala saaraan shirkadaha tirtamayaasha. Waxaanu yidhi waan ku hambalyeynayaa guddida qandaraasyada sida wanaagsan ay u shaqeeyeen iyo sida wanaagsan ay waqtiga u ilaaliyeen. Insha Allah anaguna waxaan rajeynaynaa inaan waqtiga aan ku qabanay muddada 8:40 saacadood aynaan ku qabano aan ku keenno ama labada cisha ah waqtigan aan ilaalino raashika aan ku heshiinayna aan ku keenno tayadiisa. Axmed Daahir, Nuux Nasabka, Star TV, Hargeysa.